daawadayaal barnaamijkeena sahan ee caawa ayaa waxaan ku eegaynaa falanqayn ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo waliba isbeddelka la fili karo inuu dhaco sanadka 2016 barnaamijka waxaa iigu marti ah Abdinur Sheekh Maxamed oo hore u ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowladdii kumelgaarka ee Soomaaliya haatanna ka tirsan waaxda waxbarashada ee gobolkan Ohio hadaba Abdinur waxa uu si dhow ula socday arrimaha siyaasadeed ee dalka iyada oo shirar badan ay socdeen isla markaana la filayo 2016 wax un isbeddel ah in uu ka dhaco dalka Abdinur kusoo dhawow barnaamijkeena sahan Abdulqadir aad baad u mahadsan tahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah waxaan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo Dalmar TV baa Dalmar TV iyo shaqaalaheeda waxaan u rajaynayaa ummada Soomaaliyeed sanadkan cusub 2016 in Ilaahay Allah subhanahu wa ta'ala uga dhigo sanad barwaaqo sanad nabadeed sanad Soomaalinimo iyo sanad aragtay lagu helo dowlad mideysa ummada Soomaaliyeed insha Allah waxaad nooga warantaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida hadda ay wax ku socdaan runtii waxaan isleeyahay waxa la marayaa waqti aad iyo aad Soomaaliya taariikhdeeda marka la fiiriyo marxalad adag ah oo dabcan do Soomaaliya waxay soo martay marxalado aad u kala duwan xag siyaasadeed waxaad moodaa in Soomaaliya inay meeshii la gaari lahaa sanadkan 2016 nidaam dowladeed oo baahsan oo ummada Soomaaliyeed ay raalli ka wada tahay oo ma aragtay qirah shacabka Soomaaliyeed baahidiisa iyo dareenka uu leeyahay isla markaana midaysa Soomaalinimada iyo waxyaabaha ay Soomaalidu ay rajaynayaan waxaan isleeyahay aad baan maaragtay uga gaabinay runtii waxyaabo oo dowladda federaalka iyo dowladaha maaragtay goboleedyada ay sameeyaan oo yacni wanaag ah way jiraan laakiin waxaan fiirinaynaa oo keliya dowladdu ma ku socotaa dariiqii iyo ballanqaadyadii ay sameysay in ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiso meeshii ay rabtay inay gaaraan waxaan rabaa inaan Abdulqadir xusuusiyo ummadda Soomaaliyeed inta maaragtay barnaamijkan fiirsanaysa in dowladda federaalka madaxdeeda hadda markii la soo doortay oo dalku ka soo baxay dowlad kumeel gaar ah dareen badan iyo shucuur badan uu jiray in Soomaalidu ay heleen dowlad cusub oo dadka hoggaamiya ay yihiin dad siyaasadda ku cusub oo aqoon yahanna ah oo runtii la dareemay dareen cusub oo la leeyahay isbeddel baa ka dhacay Soomaaliya oo muxaafad iyo mucaarad ba ay yiraahdeen maasha Allah yacni tan oo kale Soomaaliya ma soo marin madaxdii waqtigaa la doortay waxay ballan qaadeen in sanadka 2016 oo markaasi laga joogo 4 sano waa 2012 in sanadka 2016 Soomaaliya la gaari doono haddii Alla yiraahdo isbeddel inuu yimaado oo one man one vote ama qof walba uu xor u yahay codkiisa oo Soomaalida oo dhan ay yeelan doonto cod oo ay ballanqaad sameeyeen oo ay leeyihiin haddii la heli waayo hal cod iyo maaragtay hal shaqsi sanadka 2016 inaanan dib loogu noqon doonin nidaamkii hore ee aan dowladan kusoo dhisnay oo ahayd hab maaragtay qabiileed iyo hab maaragtay 4.5 iyo hab maaragtay oda dhaqameed ay soo doortaan xildhibaanada iyo maamulka dowladda ballanqaadkaas oo ummadda Soomaaliyeed oo ay wada maqlaayeen ayaa waxaa maanta la marayaa heer la yiraahdo dabcan one man one vote ma dhici karo maxaa yeelay howlihiina loo igmaday lama qabanin dastuurkii lama ansixinin maaragtay howlihii dastuuriga ahaa lama qabanin therefore waxaan ku noqonaynaa wixii 2012-kii nalagu soo doortay oo ahaa habbeeleed iyo oda dhaqameed inayna soo doortaan runtii adduunka waxaan ku baranay siyaasiyiintu ama waxgaradku markay ballan qaadaan in maaragtay xaalad iyaga ka culays badan oo aysan maaragtay mas-uuliyadeed aysan qaadi karin moogiye haddii iyada mas-uuliyadda ay ka timaado inay shaqada ka tagaan waxaan isleeyahay
in balanqaadkaas wuxuu ahaa mid ummada Soomaaliyeed u muujiyay in dawladda federaalka xukuumadda la soo doortay ay koob muhiimada saari doonto arrimaha nabadeynta dalka iyo xasiloonida dalka. Laba, in ma aragtay arrimaha dastuuriga ah ee dalka looga baahan yahay la dhammaystiro, oo ay ka mid tahay in la dhiso maxkamad dastuuri ah oo sanadka 2016 waqtiga doorashada marka la gaaro ay noqoto hay-addii maamuli lahayd isbeddelka Soomaalidu ay rabto oo shuruucdeedii iyo nidaamkeedii la timaado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan xusuusiyo ballanqaadkaasi wuxuu ahaa dastuurka ku qoran in muddo 9 casho dhexdooda lagu soo dhiso maxkamadda dastuuriga ahayd. Ilaa iyo maanta ma dhisno. Waxaa hortaagan waxay tahay siyaasiyiinta dalka xukumeysay ama madaxdii dalka oo aanan rabin in qorshihii ay ku yimaadeen, nidaamkii ay ku yimaadeen oo ballanqaadkii ay sameeyeen inay ka baxaan, oo ahayd in sanadka 2016 Soomaaliya ay ka dhacdo isbeddel cad oo dadka Soomaalida ay xor u yihiin inay soo doortaan madaxdooda, maamulka dalkan uu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada siman tahay. Marka waxaan isleeyahay nasiib darrada waxay tahay in 2016 isbeddelka dhici doono uusan maanta waxba ka duwaneyn kii dhacay sanadkii 2012. Ood isleedahay 4 sano oo dowladdan ay maamulka haysay wax horumara oo keeni karo in isbeddel wanaagsan uu Soomaaliya ka dhaco, ama ha noqoto howlihii dastuuriga ahaa, ama ha noqoto hay-adihii dalka la soo dhiso, ama ha noqoto maaragtay siyaasad kale oo ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isu keenayso, wax qabsoomaysan jirin. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro, markaad fiiriso xaaladda maanta lagu jiro, Soomaaliya waxay ka duwan tahay malaha xilligii dowladdu ay ahayd ku meel gaar, oo maxay ahayd in siyaasad dalka la wada haysto, in madaxda dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay maaragtay isku dhegan yihiin, in international community ay mashquul ku yihiin inay iyaga heshiisiyaan oo shirar isugu keena. Taasi waa dowlad ku meel gaar ah oo maanta ma muuqato nidaam oo dowladda federaalku ay ku hanato hoggaanka dalka. Runtii waxaan isleedahay wax ay ka duwan tahay malaha dowladihii ku meel gaarka ah, maxaa yeelay ilaa iyo hadda buuqii siyaasadeed ayaa Soomaaliya ka jiro. International community wuxuu maalin walba ku hayaa, war adiga shirka ka bixin, war adiga shirka joog, war adiga sidaan yeel. Waana nasiib darro. Abdinur, waxaa sheegtay in 4 sano wixii loo baahnaa aan la qabanin, oo ay u muuqato in dib loogu laabanayo wixii maaragtay 2012 la taagnaa, oo madaxda hadda jirta ama dowladda rasmiga ah aysan hore u jirin. Laakiin maxaa ku diiday maamul goboleedyadii qaar baa dhismay meelo aan dowladda gacanta ugu jirin oo magaalooyin ay qabsatay? Waxaa jira dib u habeen maaragtay dhanka ciidamada, xagga diblomaasiyadda wax weyn oo maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda laga qabtay? Waxaasoo dhan ma waxaan leedahay waxba kama jiraan, wax la qabta ma jirto? Maya, xaasha lillaah. Xataa Nicholas Kay markuu baxay hadda warbixinta uu bixiyay waxay ahayd Soomaaliya inay sameysay horumar weyn. Lama dhihi karo waxba lama qaban. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay qof walbaba yardstick uu dhigto, measure-ka uu dhigto ama calaamada uu dhigto yoolkeeda inuu gaaro ayaa muhiimadu ay tahay. Qaabka loo soo dhisay dowlad goboleedyada maanta jira ma ahayn qaab dastuuri ah oo la raacay qaabkii dastuurka ku qornaa inuu soo dhiso, oo khilaafaadka ugu weyn oo siyaasadda maanta Soomaaliya ka jira waxay ka yimaadeen salkoodana uu yahay waa dowlad goboleedyo aan lagu soo dhisin nidaam dastuuri ah oo keenay khilaafaad qabiileysan, dagaalo sokeeye, maaragtay waxyaaba aan hore u jiri jirin oo dhaqanka Soomaalida uusan ka mid ahayn. Yacni Soomaalidu dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa ceelasha biyaha iyo meelaha inay maaragtay qabiiladu ay ku diraraan ama ay isku hartiyaan. Laakiin maanta waxaan taagannahay in arrimihii siyaasadda iyo hoggaankii dalka uu qabiil noqday, oo isbahaysi qabiileed uu maanta ka socdo meel walbaba. Dowladda federaalkuna ay ka aamusan tahay meeshii looga baahnaa in ay dalka ay ka bixiso dhaqamadii 25 sano lagu soo jiray, culaysyadii jiray in hore loo maro. Dowlad goboleedyada runtii waxaan isleeyahay waa howl u taalla dowladan dowladda bedeli doonta inay dib u saxdo
oo uma arko hawl la qabtay oo la leeyahay waan ku faraxsanahay wanaagga ka soo baxay maxay yale waa muqata khilaafaadka ka socda in galmudug iyo puntland waa muqata khilaafaad ka socda jubaland iyo southwest somalia dowlad in bay bakool in waa muqata khilaafaadka ka soo socda hadda dhisitaanka in hiraan iyo shabeelada dhexe iyo buuq iyo sawaxanka ka yiraahay maxay yale wadiiqadii loogu talagalay nidaamka dastuuriga loo maray sidee ahayd in loo dhiso marka Abdul Qadir dabcan dastuurka ku qorantahay dabcan waxa ahayd baarlamaanka inuu arintaas u hoggaamiyo dabcan waxa ahayd shacuubta in dareenkooda la muujiyo in sidee lagu helaa yani dabcan Soomaaliya waxa batiraahda federalism kubaba lagu heshiiyey ka soo qaad sidee lagu helaa federal aqoonyahanku wuxuu ka midaysan yahay in federaalku uu ku iman karo dawlado in dulba hada leh in shacab ku filan leh in xeebo ay maaratay dhaqaale wax ka sameeyaan leh in dad isku dhafan oo Soomaali oo ama wada noolaan kara leh yani federaalku ma noqon karo mid qabiilaysan oo qolo walba ay tiraahdo tuuladeena iyo xaafadeena aan dawlad gaar ka dhigano ma noqon karto runtii markaan dib u raacay waxaan leeyahay in hoggaanka maanta ka jira dawlad goboleedyada in waxay u muuqdaan qaswadayaal maxay yeelay buuqa in iyo dabcan dawladda kuma gaar kana dawladda federaalka qayb bay ka tahay arintaas oo iyada maartay abuurtay marka nimankan oo dawlad goboleedyada ah maslaxada umada Soomaaliyeed in dawlad qaran Soomaaliyeed la helo in Soomaaliya ay midowdo in umada Soomaaliyeed ay hesho waxyaabaha ay raadinayso yani dad hadda umuqda ma aha inay maslaxadeeda raadinayaan oo maxay raadinayaan in siyaasadda ay qabiilayaan in iyaga ay ku soo laabtaan hoggaanka dalka oo ay dantooda iyaga ay ka arkeen shakhsiyan in ma aragtay nidaamkan ee buuqan ee siyaasadda ay ka jira Soomaaliya ay iyaga ku helaan in ay helaan in waxa loo yaqaan extension ama waqti kororsi oo ay helaan ma aragtay in iyaga soo laabtaan Abdul Qadir markan dib u laabto waxaan iraahdaa ama Soomaalidu waxay tiraahdaa in calool bukan wixii keenay xanuunkeeda lagu daaweeyo oo waxa loo raadiyaa daawo kale. Soomaaliya maanta in xanuunka ka jira wuxuu yahay dawladda federaalka hoggaanka maanta jira iyo dawladaha in ay dhisan ayaa waxay tahay caqabadaha ugu horeeya maanta haysto ee qaranimada umada Soomaaliyeed. Hadii se aan iska indhitirno oo aan raahdo war iyaga loo daayo iyaga hana maamulaan dabcan meesha wax ka soo baxaysa waqti kororsi iyo ma aragtay anaga aan si joogno umada Soomaaliyeed ha ku jirto xaaladda maanta ay ku jirto oo ah xaalad aan dawlad jirin xaalad umadu aysan helin serviceka ay ugu baahnaayeen ama howl qaha ay ugu baahnaayeen xaalad maareeyta umadu aysan dalka meesha raban aysan ugu socon karin iyo ashabaab oo si xogaysanaysa oo maanta awood aan aysan hor u dhahan jirin kula oo maanta xaafada in xamar in dariiqada dadka ku dilayso marka runtii waxaan isleeyahay in arrimahaas waxa lagu bixi karaa oo kaliya in dawlad cusub oo la timaada in wacyi iyo aragti fog oo xaaladda maanta jirta dalka looga baxay. Hadda Kismaayo loo socdaa kulli wax unbaa kasoo bixi doona. Maxaa is leedahay Kismaayo way kasoo bixi karaan? Waaba haddii la tago Kismaayo sooma. Waa la soconaa khilaafaadka soo kala dhex galay in dawlad goboleedyada. Waa la soconaa ma aragtay in kulligood inaysan raalli ka wada ahayn ma aragtay inay meesha wada tagaan. Dabcan waa la khasbi doonaa. Dawladda hadariska, international community, warkaale ayuu soo imaada. Way garad sooma. Oo anu maxaan rabaa anigu hala i daayo anu qaybteeda hala isiiyo anu waa un fowdo runtii markaad fiiriso aad leedahay waa elementary school way garad sooma waxaan isleeyahay dabcan xal baan raadinaynaa waxaa ka haray waqtigii la siiyey dowladan hadda jirta waxaa ka haray waa waxaanan 8 bilood dhamayn dabcan 4 sano ama 3 sano iyo bar wixii lagu soo qaban waayey laguma qaban doono 8 bilood in walwalka Soomaalidu ay qabto anigana aan la qabaa wuxuu yahay waxa la gaari doona sida la isu jiidanayo waqti la dhihi doona war waqti ma hayna waqti aan loo kordhiyo oo maxaa waqti la idinku kordhiyaa 4 sano wax soo qaban waayna hana la siiyo 2 sano ama 3 sano galana lagu daro waxaan is leeyahay umada Soomaaliyeed taas waxay u tahay nasiib darro mid ay yeeli kartana maaha oo maxaa yeelay dalku sidaan hadda koor u yiri hadii qaabka hadda lagu sii socdo loogu socdo
oo kala qaybsanaantaan iyo kala fuqooqaan uu sii socdo oo tuulooyinkii xaafadihi la leeyahay anaga iska leh hubaan raatanayna waa dagaalamayna yaan la dagaalamayna balahi kala noo degana hadii ay sheekadaasi socoto qaranimada Soomaaliya ma sheekh baxaysa oo Cabdul Qadir walwalka qabna wuxuu yahay Soomaaliya waxa horta hal fursad inay dowlad qaran Soomaaliyeed la dhiso qarankaas oo ka shaqeeya in dastuurka sidii loo waafajin lahaa xaaladaha dalka ka socda dastuurku uu noqon lahaa in hoggaankii dalka madaxda dalku ay ku shaqeyn lahayd dastuurka oo hadii ay fursad helaan 4 sano soo socoto dalka looga saaro xaaladda maanta jirta hadii se kooxda maanta dalka hoggaamisa oo dowlad federaalka ah oo xubnaheeda in dowlad goboleedada ah ay fursadaas iyaga ay ka shaqeeyaan inay ku soo laabtaan waxaan isleeyahay dalka faruq ka baxaya shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanayaan waa la jahwareersan yahay qof walba wuxuu leeyahay 2016 qof kasto uu ka hadlayaa dabcan rajada Soomaaliya sida ay ku iman karto dowlad hanata qalbiyada iyo rabitaanka shacabka isla markaana fulisa wixii markaas loo ikmaday kulay hadda tan waqtigu waa ka sii dhamaaday waxaadna ka dhawaajisay inay rabaan inay soo noqdaan sidee loo heli karaa dowlad kale oo rasmi ah oo gudata waajibaadka shacabka ka saaran hadii aad su'aashan aad weydiin lahayd 4 sano ka hor waxaan dhihi lahaa war dowladda federaalka ballamadii ay qaaday iyo mas'uuliyadaha ka saaran waa in loo sameeyaa in qorsho oo 6 bilood walba lagu wareysanayo maxaa u qabsoomay aniga waxaan ku soo koray waqtigii kacaanka waxaan qabi jirnay barnaamij la yiraahdo maxay qabatay towradu waa barnaamij accountability ah oo loogu xisaabtamo war maxaad qabateen oo hadii la dhihi lahaa 6 bilood dastuurku wuxuu leeyahay 9 bilood aan lagu dhisaa in maxkamadii sare in maxkamadii dastuuriga ahayd waxay ahayd in la yiraahdo war maxaa idin qabsoomay 9 bilood 3 bilood waxa ka haray 9 ka cisho in intaas oo bari baa ka haray hawsha xagee maraysa oo benchmarks wax loo yaqaano la sameeyo si dawladda marka loo gaarsiiyo in maaratay ay gaarto meeshay u socoto in mahma amerikaan waxa jirta dhahayso haddaan aqoonin dariiqa aad meesha aad u socoto dariiq walba qaadato ku geeya oo macnaheedu maxay tahay hadii aad meel u socoto waa in dariiqeeda aad qaadataa aad ku socotaa oo xageen u soconay 2016 inay dhacdo doorasho 1-man-1-vote oo maxaa lagu gaari karaa in la helo dowlad goboleedyo matala shucuubtooda nidaam dimuqraadi ah oo dadku ay ka wada muuqdaan lagu soo dhisay oo dastuuri ah in la helo maxkamad dastuuri ah oo kala saarta xeerarka la isku haysto oo doorashooyinka oo iyadu ay noqoto marjacii shuruucda dalka loo geyn lahaa oo lagula xisaabtamo madaxda dalka howlihii ay qaabteen ama ay qaban waayeen hase ahaatee sidaad sheegtay Soomaalidu waxa dhaqan u ah heshiiska maanta la galo isbuuc kadib la ilo waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo ummadda Soomaaliyeedna soo xasuusiyo motion baa laga keenay madaxda dalka oo ay ka keeneen xildhibaano ama ha saxnaado ama ha khaldanaado laakiin motionkii waxaa lagu gabagabeeyey heshiis lagu laalaayo motionka iyo qodob la leeyahay dowladdu ballanqaadiye sameysay in howlahan ay ka soo bixi doonto adigaan ku weydinayaa weli ma maqashay wax ka hadlayo ballanqaadkii dowladdu ay ka qaaday in arintaas ay ku saxayso waxbay ka qabatay ma maqashay maxaa looga hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku jiray madaxda dalka ku jirtay xildhibaanaha ku jiray warqad dheer baa la soo saaray oo ummadda Soomaaliyeed idaacadaha loogu sheegay la leeyahay waa la heshiiyey kooxihiisa haystay dowladdu waxay qaban doontaa intaan oo howla maalintaas ugu dambeysa waxa isweydiiyey waana dhaqan dabcan u baahan Soomaalidu inay iska bedesho oo maxaa yeelay ballanku waa in maaragtay la fuliyaa maxaa yeelay muslimiin baan nahay wax alla wixii contract oo la galo especially mid shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda waa in laga soo baxaa markaan soo laabto maxaa xala dabcan waxa haray waa 8 bilood lama heli karo 1-man-1-vote oo maxaa yeelay howlihii loo baahnaa in ay ku dhacdo 1-man-1-vote lama qaban oo yaanan qabanin dowladda federaalka iyo xubnaheeda iyo maaragtay ku jirta number 2 sida wax loo sameeyaa August 2016 waqtigeedu waa soo dhawayay proposal labadan baa jiray Cabdul Qadir oo Soomaalidu ay ka dhirigsan tahay oo ay ka mid tahay in proposalki ahaa baarlamaanka maadaama uu yahay in hay'adii dastuuriga ahayd dalka in iyada la daayo
لكن مدح ذي ذا يمدح لقرن كلا صوت دورت طبعا وناق يو حمان لابد بوالي هرتاس عدي أرقتي برلمان كو إنوسن هول قبنين وبرلمان كما أرقتي وكم يدي هاي وحياها كهال ليسان قرن طبعا وحيو أرقتي سا برنامج كاس إنو يهمد أنا فعنين حساء هاتي وحو مغضى مدحلة مدحلة وحالد اللو قجيرو ولو قصبين يهي إن مال أمو حلقة باللابو oo baarlamaanka si maaragtay in sidii loo daayo in lana helo madax dabcan la soo doorto ama la soo select gareeyo madax umada Soomaaliyeed ay u arki karaan in dad u bisayl xaaladda maanta lagu jiray in ka saarto in proposal kale waxa jiray in dhahaya war in 2012 kii qaabka lagu sameeyay in hal balaariyo oo odayaashii dhaqanka ahaa oo boqol iyo dheeraadka ahaa hal keeno iyaguna ha keenaan maaragtay dad ka tirsan beelahooda oo xilbanaan walba ha helo ama 30 qof ama 50 qof oo xilbanaankaasi soo doorato oo ay ka iman karto marka maadaama baarlamaanka Soomaaliya ayna uu ka kooban yahay 275 in la helo maaragtay in qofkiiba oo xilbanaanka noqon lahaa baarlamaanka oo helo 30 qof oo beeshiisa ah ama 50 qof oo beeshiisa ah oo isku raacday in qofkaas uu noqon doono xilbanaan oo taas ay keenayso in dad badan inta maaragtay la soo keeno oo ay sidaas ay doorasho dhaanta tii hore oo tii hore haddii xilbanaanku uu doortay oo dhaqameed haddii la leeyahay oo dhaqameed kaliya uu doornin 30 qof oo beeshaas ay had doorato waxaan islaahay waqtiga xarimaanta in ma suurta gelinayso in maaratay taa lafteeda ay dhacdo oo way fiican lahayd in maaratay xaaladii 2012 xaalad ka fiican lahayd laakiin qaabka ay ku socoto in nidaamka isqabqabsiga in madaxda dalka iyo furuucdeeda oo dowlad goboleedyada ah waxay u muuqataa in ama inay rabaan in waqti loo kordhiyo oo la yiraahdo war waxba qabsoomi waayeen xaalad dalku meel xun bay maraysaa waqti hana la siiyo in aan anaga dhameystirno hadda waxay u noqonaysaa sheekada ahayd war adigii 40 sano waxba qaban waayay hadii xitaa 10 sano kale lagu siiyo maxaad soo kordhinaysaa yani in xal laga raadiyo meesha ma baa dadkii keenay in xaaladda maanta lagu jiro runtii waxay ila muuqataa aniga inay iyagu iskartaanay maaragtay in umadaasi ay culayska ka qaadaan marka maxaan isleeyahay in waxa ugu dhow waxay tahay in baarlamaanka in sidoo yahay loo daayo in hoggaan cusub oo hoggaankaas uu noqdo hoggaan koow aad loo baaray laba shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiraxsan yihiin fikirkooda iyo talooyinkooda iyo qorshaha ay wadaan in saddex aanan ka tirsanayn in ururo oo maaragtay in keenay inay iyaga maaragtay in matalan ururadaas oo maslaxada ururadaas kaliya ama urur diimeed ha noqdaan ama urur kale ha noqdaan qof Soomaali ah oo raadinaya maslaxada umada Soomaaliyeed in la gaaro iyo afar arrinta ugu muhiimsan Cabdi Qaadir oo Soomaali haysta waxay tahay in laaluush iyo masumaasuq laga daayo qaabka Soomaalidu ay isu doorato waxa nasiib darro ah umad isku sheegaysa Islaam oo salaad iyo maalinta masaajidada aan ka bixin oo haddana laaluushka u aragta inuu yahay in wax maaragtay in caadi ah marka waxaan isleeyahay hadii la helo hay'ad ama dowliga ama caalami ah oo ilaalisa in si daacad ah oo aan masumaasuq lahayn oo aan laaluush lahayn in loo soo doorto madaxda Soomaaliya waxa imaanaysa in la helo hoggaan wanaagsan oo madaxa maaragtay maslaxadeeda gaarsiya Abdinur laba aragti ayaad soo bandhigtay oo ah in xilibaankii ay doortaan ugu yaraan 50 qof ama 30 qof oo markaas beeshi ah inuu soo xulo oday dhaqameedka ahaa ama in baarlamaanka hadda jira loo kordhiyo dabcan baarlamaanka hadda jira waa baarlamaankii erya laba ra'iisul wasaare shuruuc badan oo taalmaysan fulinin ragga waa raggi marka dad badan ayaa dhaliilaya marka muuxad ula jeeda hadii la kordhiyo macal gudoonka baarlamaanka mise xilibaanada kaliya in Soomaalidu waxay tiraahdaa sidaad rabto hadaa weydo sidaad ka badan weydo ayaa la yeelaa
إن طبعاً سدان ربنا واحد حيد إن برلمان عصب هجان عصب إن دورش عصب ومدى الصومالية ذي كوا ذقيب قشي والنظام يدستور كسرة إلا هلا إن هدي اللوايو طبعاً وحي نقولي سدان تا إن محاكل ولا سمين كرا وما رحتي إن مركب برلمان أفر السنة وحي لا جرب قبهم وسيدي كسور الجلكرة إني قبطان وسؤال إن في عن إن طبعاً وحيتها هاي مركها هدي برلمانكي يو مدح ذودي يو مدح ضلك اللي راه ذو هوا ذبحانا ما أنت بيش أغسطس هوا ذبحان يعني وقت ما هاي سنة ووحي بدلي لها يدقناشي ضلك الله بهنا يو كونتينيويشن وحلي لهذا جرو أدونك وإن له حلو إن هي هذه ضلك يو هوشي لقبنا يو ومدى معرفتي مسؤولية لها إني سي سعطة اللو بهاي وهل مالين مرد عكر اسم دل إن انت عليك ووحي أبهاني أدليست حال سنة أما الله بس سنة إن هو لها سيلقبته هولي ولا لقبن واي مرقو حانس ليه ما دام هوليه لقبنين وقت إن هو استوى نادسه وقالي طبعا الحال كاسوح من غنائي ونحال أن لقب ذين واي ومال خلو لقاء هذا اللو واي إن رنتي دليل بذنو ليه بارلمان كمان تجرى إن هو لها ما أنت إن عكرن إسماعيل كجرا قيب وين بكله لكن وحنا زلايا هاي إن إسماعيل وان وخصبنا إن ما رحتي أن حل حلنه وحلي هذا وحنو حق ما هو حل مركب وحنا زلايا هاي برلمانك هدي لو دايو إن وقتي كورسي لو دايو أو هجان عصب أو تياله يغلبتو ذوي دريما يعني ما أنت ودنكم ماشوا مراعي runtii waxaan islaayahay in dad badan oo wanaagsan oo arrimaha Soomaaliya akran ka jira oo ka dhawaajiya jira in kudlado ma aragtay isku dayay inay arrimaha Soomaaliya wax ka bedelaan ba jiro waxaan islaayahay in wanaag ka jira baarlamaanka ayaa ka saaid calayn doona ma aragtay inta aan islaanahay in dibatooyin ayaan ku qabna markaa waxaan ku rajaynahay hadii baarlamaanka in loo kordhiyo waqti hoggaan cusub أي لي مادان ولح عصب تلك الله دورته بلن قادي عصب أي سميان لو هلو قديو يعني سوماليا نسيب دهر إن عبد القادر وحي لاذها قوية هنب بذن لاذها وحقرت بذن بين لاذها سياسيين بذن بين لاذها يعني دولود وانا قبضن تانا ولن يعني داتكو مركي اسكو سوكو وان إيقا إن ما ملكو قرنك أو أي رهدان وضطاشي ما سمين إنه إن قديو قرن ما سمين إنه يعني سوماليا دي بهشيسين بيق بهانته أو حلو بهنا قدي دي بهشيسين أو قرن أو دات سياسيين وحقارة أو دولدو أي مارثي انتهي مقعاوذ أي قديش أو أرمهان عكرن أي دولد قوليدي دا إن قدي الله سمعيه أو دولدو أي نقطة ميد مارثي حكتا أرمها سياسة دالك أو دات بدن نكسو غيب قليسو فكرة دون أي بلارس لكن هدي اللي يراه تلوين كون نبو حكا قوان لابا شخصي إي سدح شخصي إي شان شخصي طبعا أمدا سوى ناقي إذا لم يهدي كرو مارقو حانس لا يهي hoggaanka cusub ee iimaan doona inuu u arko wax garadka aqoonyahanka siyaasiyiinta haweenka dhalinyarada inay yihiin dad dalka wax ku leh xaq ku leh hoggaankeedana wax ka leh lagana qayb galiyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda hadii la helo dawlad inta fahmaysa Soomaaliya waxa ka baxaysa xaalad maanta ku jirta xilliga gabagabada ma isleedahay dawladii Soomaaliya soo maray dhaqan ayuu u noqday inay isweydiyaan wixii la qaban laha xilli oo waqtigina soo dhamaaday maxaa keen ayad isleedahay sanadka ugu dambeeya in dawladaha ama madaxda markaas jirta ay soo baraarugaan ina waana si darro in runtii caado u noqotay in Soomaaliya asaahati waxaan isleeyahay in waqtigii hawlahaas ay socon jireen waa soo yaraaday shacabka Soomaaliyeed waa baraarugay ummada Soomaaliyeed markaad internetka iyo meelaha Soomaalidu ku wada hadlaan aad fiiriso bisel ba kan muuqda dareen waxa ka muuqda in Soomaalinimo in runtii waxaan isleeyahay in Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in urro siyaasadeed in iyo dhaqdhaqaaqyo keena isu keena Soomaaliya oo dhan oo muujiya in markabkan Soomaalidu wada saaran tahay oo hal meel u socdo oo dhinac walba ka saaran tahay markabka haduu qarka ka dhaco inta ku jirta oo dhan ay qarka ka dhacayso يعني سومالي ده مركب إنتها درينتو وانا رجينيا إن بدن ما أنت إني درين سنتهاي إن مركب قاس إن سومالي ده يدور سارنتهاي وننا أهرك سارية ننا أقدارك سارية ونن والبقر ربنا عن أجيده
إن هدي أنا لهلين ناقوديال داعت كأح هجان كدلك هي مسير أمة الصوماليات ورنتي إن مدشان إلا باتن سنة كبدن هذا عريري إلا بات كوجر هذا أنا لهلين إن إن مرتي جرتان كأمة الصوماليات وخطر جلاي هل فرصة بحارتستان هرو إيري فرصة داسوا 2016 هذا أنا لقى فيرسن وهجان داعدة هجان نلتر حنبحي هجان لا يقانو إن تاريخ ديسا ما هو له سوق بتي أما معركتي إن وحور هذانا إن معركتي أنا مرت دمبي أي سنة محيلي 2020 والوورلد كاب جرا وحوجي هاي إن قرن لي رأس سومالي وسنجري دون ومحيلي حتى وحكم موضع عبد القادر سانسانكي لديه لها ورانا قومكم جرنا ورانا وكمان منهن وحاسير هذانا يعني ورانا وقولوا جانا وتاجنا وما يا دياروها دولت درس دياروها نيره هذا ما شارك تاجنا وأنا قاكو تاجرين دولت أجنبيها وحليهن ورسك دا يقولون كاس إذا كهوشينه وتا يعني مصلحة دا ومدى الصومالية كم جرتوا إن صومالية تولو تولو أي نقطة وإيه قاعد أسكوا صاحبنا الله دولت هاد درس كوا ده هبيني مالنا دجال سو هايست وما حاجة ما أنت حدوديها اللي قد قال ما يا حافظين حدودها oo laba beelo Soomaaliyeed oo walaal ah oo ummad oo wada degan ba maanta qoriyo soo haysta dadkii ka danqan lahaa oo arimahaas muujin lahaa dalkii maaragtay siyaasadiisa bananaanka laga istaajiyo waxaan rabaa hal noqdo inaan ku soo laabto oo ah waxaan nasiib darahaa in Cabdi Qadir in uu san jirin Soomaaliya mucaarad midaysan tabaan mucaarad ee muhaafid dal uu ku dhismaa maxay yahay muhaafid kuna دولد هولهيدي إيو مارتي وحقبت كيدا أيو شجع معارض كانوا وحوش شجع ماله كجابسي أو مرك اللي سوك هانو ماله كجابس مرك الله شجع دولد وحي هريسا إني ترى هذا ور ماله هن للشجع يعني كجابني بلان هول كقبلنا حديث ده كورنا أيوة محافظ نقدان أما أيوة معارض نقدان وحلو ماي بالانس كي بالو ماي سومالي ما هي ستمان تام معارض مديسان ورنتي مبادي أيكم دوبين أو آه إن دولد meelaha ay ka qaldantay ama ay ka leexatay in laga saxo in siyaasiyiin Soomaaliyeed sida maartay Soomaaliya ay kala burburtay ayay shakhsi u noqdeen ama ay maartay in ama Nairobi ama meel kale ee mid walba uu goonigiis uu maartay uga qeylinayo marka waa jiclaan lahaa in fikrka in ka duwan kan dawladdu ay wado dadka aaminsan inay midayaan fikrkooda oo arrimaha Soomaaliya ay kula qabsadaan dawladda federaalka oo yiraahdaan warqabkaana wax u daan way khaldantahay oo iyagana ay noqdaan dadkii dawladda miiska la soo fariisan lahaa dabcan waa nasiib darro in dawladda federaalka iyo xubnaheeda ayaga ay shirarka ay wada fadhiyaan oo iyaga isjiid jiidanaya kuwii soo fariisan lahaa hortooda wax waay kuwa raadinaya inay muujiyaan khaladaadka dawladda federaalka oo ay yiraahdaan war dalku sidaad ku wadaan kuma soconaayo waa in tan laga bedelo waa in kan laga bedelo waa in kan laga bedelo ilaa iyo maanta dalka siyaasadiisa masirkiisa wuxuu xiran yahay madaxda dawladda federaalka iyo xubnaha dawlad goboleedada oo aan ognahay sida lagu soo dhisay shan ta qof ayaa waxay rabaan in ay masirka umada Soomaaliyeed iyaga kaligooda ay ka taliyaan oo ay saacid kale aysan kala tashan taasna waa nasiib darro maamul goboleedada dadkooda miyeysan raacsaneen bal sidee ku yimaadeen xatri dadkooda ayaga isku koobay een dabcan waxaan moodayay inaan arimahaas aan soo tataabanay maamul goboleedada maadaama aan dastuuri lagu soo dhisin een waxa lagu soo dhisay in xoog iyo buuq iyo maaragtay in boob baa lagu soo dhisay dabcan ayaga waxay soo arkaan dabcan dadku raali kama aha dadku waa afduuban yihiin oo dadku codkooda xorta ma sheegan karaan marka een ka soo qaad dowlad goboleed ugu dambeysa hadda ay dawladdu ay rabto inay dhisto oo ah Hiiraan iyo Shabeellada dhexe waan maqalna maalin walba qeylada ka soo yeeraysa in reer Hiiraan inay san raali ka ahayn qaabka wax loo wado een dabcan dawladdu maxaa lagu fadhiyay inay umada ay dhageysato inay umada ay maaratay tiraahdo masiirkiina ka tashada talooyinkooda iyo fikradahooda ay dhiibtaan oo dadku iyaga ay tashtaan laakin een dabcan sida kuwii hore loo soo khalday oo maartay waad maqshay in ereyga la yiraahdo fad ama hafadan dowlad goboleedkan waa la sameynaya yani dowladda federaalku sida ay rabtay waxay rabtay u sameysanaysa sida reerka Ismaayil ay ugu qasbanaayeen in dowladda
oo reer maartay bay bakool ay u qasbanayaan dawladda loo soo dhisay in galmudug ay u qasbayeen dawladda loo soo dhisay ayaa hiiraan iyo shabeelada dhan loo u qasbayaa ani taas dawlad ma noqon kartaa shacabka mathalisa dabcan anigu waxaan qabaa inaysan ahayn dawlad shacabka mathalisa inaysan ahayn oo ay tahay mid maaragtay dadka lagu qasbaayo laakiin haddii loo mari lahaa nidaamkii dastuuriga ahaa oo shacabkaas intay iyaga soo doortaan hoggaankooda ay soo dhistaan way taageeri lahaayeen garab bay siin lahaayeen ciidan bay u noqon lahaayeen dhaqaale bixin lahaayeen iyaga waxooda ilaashan lahaa laakiin cabdulqaadir oo nasiib darre waxa ah madaxdaas qaarkood inaysan meelaha ay maamulaan qaarkood aysan tegi karin marka adigoo mahadsan cabdinuur wax badan waad ka hadashaa xaaladda dalka dareenkaagana waad muujisaa dabcan cabdinuur waa la isweydiiyaa hankiisa muxuu yahay in la isweydiiyo waa mid meesha ku jirta hankayga wuxuu yahay ummadda soomaaliyeed oo hesha dowlad wanaagsan ummadda soomaaliyeed oo xorowda ummadda soomaaliyeed oo walaalowda ummadda soomaaliyeed oo la jaanqaada dowladaha adduunka ummadda soomaaliyeed oo ku dayata dowladaha ruwanda dowladaha kasoo baxay dagaalo sokeeye kasoo baxay oo maanta maasha allah adduunka uu fiiriyo qaabkay isu maamulaan ummadda soomaaliyeed oo hesha hogaan ay yidhahdaan maasha allah yani wanaag baa naga soo baxay yacni maanta waxaa la marayaa cabdulqaadiro waqti la yidhaahdo soomaalidu yacni war ma leedihiin yacni alaysa minkum rajulun rashiid sida qur-aanku ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yiri war miyaanan ku jirin war qof daacadaho ummadaas wanaageedii horumarkeeda raadinaya qof ummadaasi xerooyinka qaxootiga ku jira dhibaatooyinka meel kasta ka haysta badaha ku baaba-aya dareenkeeda uu ku jiro oo dareemaya dhibkaas haysta miyaanu ku jirin soomaalida marka rabitaankaygu wuxuu yahay in ilaahay subxaanahu watacaala sanadka 2016 uu noqdo sanadkii qofkaas rashiidka ah oo soomaaliya kasoo dhex bixi lahaa oo qofkaas uu noqon lahaa ama dadkaas ay noqon lahaayeen ama gabadhaas ay noqon lahayd dadkii soomaaliya wanaageeda iyo dariiqeeda muujin lahaa ummadda soomaaliyeedna ay ku nasan lahayd taas waa tan aanu aan rabo aad baad u mahadsan tahay doctor cabdinuur sheekh maxamed oo marti igu ahaa barnaamijkayga sahan oo markasta aad ka daawataan dalmar t v dabcan waxaan filayaa barnaamijkaas in macluumaadyo fara badan aad kala baxdeen oo ku aadan sida looga bixi karo xaaladda haatan lagu jiro iyo weliba mustaqbalka siyaasadeed ee dalka soomaaliya aad buu u mahadsan yahay cabdinuur wuxuu ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladdii kumeelgaarka ee soomaaliya iyo sidoo kale haatanna waa sarkaal ka tirsan arrimaha waxbarashada ee gobolkan Ohio ee dalka Mareykanka barnaamijkeena sahan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal